السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داوديال كسو دوادا تبينتينا برنامج كالصومالية اي سياسة حبين والباحل يضان وكله ايان idin soo gudbina alaab waxaynu ku soo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibadda qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay qoorqoor oo ay hareereeyeen ciidamo aad u hubeysan oo dil ugu hanjabay gudaha gaalkacyo iyo xiisada halkaasi ka taagan waan idin soo gudbin doonaa qorshihii ugu dambeeyay oo la doonayo in gudoomiyaha golaha shacabka looga dhigo Cabdicasiis Laftagareen ayay Villa Soomaaliya wadaa hadaba caqabado miyay la kulmi kartaa mise waa ay ku guuleysan doontaa falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa Somaliland deegaana ka tirsan xiisad ayaa laga soo warinayaa dadkuna si weyn ayay u hadalhayaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin su'aal la weydiiyay oo la xiriirtay sida uu ka yeelayo cunaqabateynta la saaray dalkiisa wuxuu shaki sii geliyay in dunida sidan ay si ahaan doonto qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka iyaga haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga like dheh muuqaalka isla markaana garuubyada WhatsApp iyo Facebook inaad ku sii share garayso ayaan ka rajaynaynaa waa habeenimo ay sii baxayso jimco sabti ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 11 bisha 3 sanadka 2022 waxaanu guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor oo gaalkacyo ku sugan ayaa waxaa isku hareereeyay guriga uu degan yahay ciidamo aad u hubeysan oo ku beela ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ciidamadan ayaa ku hanjabay in gacanta ay ku soo dhigi doonaan madaxweyne Qoorqoor xabsigana ay u taxaabi doonaan iyagoo ka careysan hanaanka uu u maamulayo kuraasta qaar ee taala magaalada Gaalkacyo oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug xiisadan oo tan iyo galinkii hore ee maantaba ka taagneed bartamaha Gaalkacyo ayaa dadku waxay isha ku hayeen ciidamo aad u hubeysan oo daraawiishta maamulka Galmudug qayb ka ah balse hab qabiil isku abaabulay oo muuqaalo ku baahinayay baraha bulshada saacadii aynu ka soo gudubnay iyagoo ku hanjabay inay gacanta ku soo dhigi doonaan Qoorqoor isla markaana ay mudankiisa marsiin doonaan waxayna ku eedeeyeen in Qoorqoor uu ka shaqeynayo iska horkeenida bulshada iyo in uu ku xadgudbo xuquuqda dastuuriga oo ay leeyihiin dadka deegaanka kuraasta qaar leh oo ay sheegeen in uu ku soo xadgudbay isla markaana uu doonayo sida uu doono inuu ka yeesho madaxweyne Qoorqoor oo hadda ku sugan Gaalkacyo ayaa waxa beesha aadka uga xumaatay talaabooyinka ay qaadeen isaga iyo kooxda siyaasadda ku weelisa ay markaasi uga sii digayaan isaga iyo dadka kala taliya arrimaha siyaasadda inay ku dhiiradaan nidaamka hadda ay u dajiyeen doorashada Gaalkacyo inay ku wajahaan wasiirkii hore ee arrimaha amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay xiisada ka taagan Gaalkacyo ayaa sheegay in khilaafkii ugu dambeeyay ee ka dhashay arintan ay ahayd mid madaxweyne Axmed Cabdi Kaariyo Qoorqoor mas'uuliyadeeda uu qaadi doono waa nin aqoon daradiisu ay gaarsiisay in odayaashii hireeraha kuraasta loo dooranayo lahaa hortooda uu uga hadaaqo inuu soo xushan doono isaga 65% uu siin doono odayaasha inta ka hartayna uu mas'uuliyadeeda isagu leeyahay laakiin odayaashii ayuu aqoon daradaas kula hadlay waxa uu ugu baaqay inay u midoobaan dhammaan beelaha degan gobolka Mudug sidii ay uga hortagi lahaayeen Qoorqoor oo uu ku tilmaamay nin kaligii talis ah raaliha ka noqonina kala qaybinta iyo wax isdabamarinta ay Qoorqoor iyo adeegayaashiisu ka dhex wadaan beelaha ayuu hadalkiisa sii raaciyay ugu dambeyntii waxa uu qoraalkiisa ku yiri reer Mudug waxaan ku leeyahay Qoorqoorkii la tag u bartay ka dhiciya waa ku adag tahay laakiin Mudug waa inay noqotaa meeshii dhurwaaga lagu edbin lahaa iyadoo la ilaalinayo nabadda iyo xasiloonida waxaana dadka qaar ay ku fasireen inay tahay fariin toos ah oo dagaal oo hawada marsiiyay wasiirkii hore ee arrimaha amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ku dhawaaqay habeen ka hor inuusan u tartami doonin kursigii uu ku fadhiyay sabab la xiriirta inuusan hoostagi karin geed dulinimo oo xil dartiis halkaasi uga baaqday dhinaca kale Villa Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqii ugu xoogana oo ay ku doonayso in Cabdicasiis Laftagareen uga dhigto gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya
hogaamiyaha maamulka koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhawaanahan aad loo hadalhayay in loo baadigoobayo kursiga golaha shacabka ku-xigeenka koowaadna uu noqon doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isla markaana istiraatiijiyadan ay qayb ka tahay in dib uu soo laabto madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa hadda waxaa la ogaaday in kulamo xasaasi ah villada gudaheedu ay ka socdaan isla markaana kulan gaar ah loogu yeeray Cabdicasiis Laftagareen todobada kursi ee la sii daayay oo 3 ka mid ah laga leeyahay magaalada Baydhabo ayaa la filayaa in la soo gabagabeeyo ka hor inta aan la gaarin muddadii u dambeysay ee loo qabtay gunaanadka doorashada iyadoo villada ay ka dhex aragto in xilligan Laftagareen uu kaalin weyn ka qaadan karo dib u soo laabashada Farmaajo haddaba sheekooyinka aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah haddii qoorqoor uu noqdo ra'iisul wasaare gudoomiyaha baarlamaanka uu noqdo Laftagareen gudoomiye ku-xigeenka koowaadna uu noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir labaad qof kale ay keestaan ama ninkii hore ugu fadhiyay dib loo soo celiyo ma waxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu soo laaban doono qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aadka siyaasadda u akhriya oo odayaal dhaqan iyo weliba siyaasiyiin isugu jira ayaa arrintan hadalhayay maalmihii ugu dambeeyay kuna tilmaamay riyo maalmeed hadda u muuqata in villa Soomaaliya ay dhaqan gelinteeda baadigoobayso horey ayaa la sheegay in madaxweynayaal hore ay isugu dayeen qorshahan laakiin uu fashilmay beesha hawiyana ay hadda soo jeedo iyadoo aan wax markaasi tanaasul u sameeyeen beelaha kale beesha hawiye waxay doonayaan madaxweyne laakiin haddii gudoomiye baarlamaan markaasi dhinacooda loo weeciyo ama Laftagareen meesha la keeno oo isoo marin wax kale lagu sameeyo waxay yiraahdeen annagu wax walba waan u jeednaa Laftagareenna ma noqon karo gudoomiyaha golaha shacabka ku-xigeenka koowaadna ma noqon karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyagoo sheegay in dambiyo ay galeen oo ay tahay in la marsiyo madankooda marka aad fiiriso villa Soomaaliya naqshada siyaasadeed ee ay dajisay dad badan waxay ka dharagsan yihiin in villada aysan ku guuleysan doonin maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo sida uu u rabay doorashada inta badan uma dhicin inkastoo maamulada taabiciyiinta ah uu ka helay kuraas fara badan haddana xildhibaanada soo galay intooda badan waxay u badan yihiin kuwa dhalinyaro ah oo loo arko isbedel dalka ka dhaca in kaalin weyn ay ka qaadan karaan haddaba lama oga wada hadallada socda iyo waxa ka soo bixi doona laakiin barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhinaca kale haddii aynu eegno dhammaanba deegaanada Somaliland xiisad xooggan ayaa laga dareemayaa kadib hadal aad u kulul oo dhinaca siyaasadda ah oo ay jeediyeen mas'uuliyiinta mucaaradka afayeenka xisbiga kulmiye Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni ayaa mar kale sii xoojiyay go'aanada uu xisbigiisa ku doonayo in la furo ururada siyaasadda ka hor doorashada madaxtooyada Somaliland taasi oo xiisad xooggan ay ka dhalatay afayeen Buuni ayaa sheegay in saddexda xisbi ee hadda jira uu waqtigooda sii dhamaanayo sidaa darteedna loo baahan yahay in xilligan la furo ururada siyaasadda si loo helo 3 xisbi qaran oo cusub waxaan rabnaa inaan shacabka u sheegno in dalkan Somaliland doorashooyinkiisu ku qabsoomaan waajib sharci ah markasta oo ay yimaadaan hay'adaha awood leh mid kastana ay gudato waajibkeeda iminka waxaa taagan muddaxileedkii 3 xisbi qaran oo ahayd 10 sano waxaana uu qaanuunku waajibinayaa in ururadii la furo si 3 xisbi oo qaran oo shahaado xisbi haysta ay 10 sano ee soo socota u soo baxaan laakiin ninkan hadalkiisa waxaa kasii horeeyay Ciro iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo iyaguna sheegay madaxweyne Muuse Biixi haddii uu ka soo laabto Mareykanka in laba loo kala bixi doono ama in Somaliland sharci lagu xukumi doono ama in dhiig ugu daadan doono taasi oo u muuqata in Somaliland ay ku socoto wado aan wanaagsaneyn oo dadku intooda badan ay aad iyo aad uga dayranayaan iminkana sheekooyinka kale dunida aadka looga hadalhayo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxaa la weydiiyay su'aal ku saabsaneyd sideed u aragtaan in FIFA ay idinka ganaxday ka qaybgalka ciyaaraha dunida waxaana madaxweynaha inta uusan su'aasha ka jawaabin uu dhoola cadeynayay muddo ku dhow daqiiqad isagoo yiri war waxaad ka hadlaysaa kubad ma og tahay inaan ka fakarayno dunida sidan meesi ahaan doontaa mise ma jiri doontaa dunida war waxa reer galbeedka ay shacabkooda u sheegayaan waa qiyaali waa been abuur wax ka jirana ma laha ayuu yiri sidoo kale wuxuu yiri markasta waxa aniga ii sawiran in reer galbeedku ay dab ku cayaarayaan isagoo taasi ula jeeday in hubka nuclear-ka ee wax gumaada uu haysto uuna adeegsan karo
sidoo kale wuxuu tilmaamay in cid wax ka qaadi karta aysan jirin, isla markaana isaga uu yahay nin dunida oo idil awooda in wax uu ka bedelo. Ilaahay ayaa wax ka bedeli kara, laakiin sida ayuu aaminsan yahay. haddaba dagaalka Ukraine markaan fiirino iyo Ruushka sida uu ku bilowday iyo marxaladda hadda uu marayo waa kaaf iyo kala dheeri. markii dagaalka uu qarxay, dad badan oo siyaasadda dunida akhriya waxay u arkayeen in Mareykanka iyo xulafadiisa ay degdeg dagaalkaas ugu biiri karaan si Mareykanka superpower waxa loogu yeero ama awoodda koowaad ee dunida aan looga qaadin. Ilaahay ayaa awood la leh, laakiin maysan dhicin. Wadamada reer galbeedkana waxay ku soo koobmeen warqado cambaarayn ah oo ay baahiyaan, warbaahintan ay mariyaan. halka Ruushka uu leeyahay kama bixi doono dalka Ukraine ilaa danahayga aan ka gaaro. ciddii ila hadashaa ama igu soo xadgudubtana waxaan ula meel dhigi doonaa dalka Ukraine. markaad fiiriso Ingiriiska, Mareykanka, Canada, Faransiiska iyo wadamo fara badan oo barwaaqo soorna oo Finland ay qayb ka tahay, iyo Australia, waxaa kuu soo baxaysa in hogaamiyaasha wadamadan aysan dagaal diyaar u ahayn oo ay ka doorbidayaan dariiqa nabadda iyo wada noolaanshaha. waxaana la ogaan karin sida xaaladdu ay noqon doonto iyadoo Ruushka uu ku hanjabayo in hubkiisa nuclear-ka uu diyaar u yahay. guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.